maxaa ka soo baxay shirkii saddex geesoodka ahaa ee maalmihii ugu dambeeyay ka socday waddanka Djibouti ee halkaasii ay ku lahaayeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha waddanka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle hoggaamiyaha SNM Muuse Biixi Cabdi maxaa ka soo baxay maxaase ka ogtahay heshiiska halkaasii lagu gaaray 33 sano kadib sidee ugu suuragashay Soomaaliya inay saldhig ciidan ku yeelato berbera halkan baan rabaa inaan ugu la wadaago waxyaabaha halkaas looga hadlay iyo Soomaaliland waxa lagu qanciyay iyo heshiiska ay kala saxiixdeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaamiyaha SNM Muuse Biixi Cabdi waxaan ka kala tooyadana dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee ka tagnaa duleedka oog iyo furimaha hore ee dagaalka 24 saac ee ugu dambeeyay dagaalash la sheegay inay dhaxmareen ciidamada Soomaaliland iyo ciidamada SSC Khatumo dhanka kale to gobolka awdal ayaa isagana waxa uu bilaabay abaabul xoogan waxa ayna u muuqataa in gobolkaasi dhalinyaradiisu ay qaadi rabaan waddadii 9 bilood ka hor ay qaadeen shacabka gobolada SSC iyadana waan dul istaagi doonaa insha Allah ta'ala haddii ku soo gaaro muuqaalka like saar oo share garee oo la wadaaga saxaabtaada muuqaalka fogaa like dharka siyaasi uu meel dheer u gaaro insha Allah ta'ala aynu ku bilownay sidaan wadoogsoonaynba maalmihii ugu dambeeyay shir saddex geesooda ayaa waxa uu ka socday dalka Djibouti waxaana shirkaasi uu u socday madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle iyo hoggaamiyaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi saddexdaasina halkaas ay shir ku lahaayeen qabanqaabadiisa waxaa lahaa madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle shirkan waxaa ka horeeyay oo ayadana ka sii horeeyay wada hadal ay yeesheen Muuse Biixi iyo madaxweynaha dalka Kenya iyo madaxweynaha dalka Uganda oo ay ka wada hadleen sidii Soomaaliland ay dib ugu soo noqon lahayd gacanta dowladda federaalka oo Soomaaliya dowladoodii Soomaaliya ay dib ugu midoobi lahayd shirkan marka wuxuu ku soo aadayaa xilli asbuucii ugu dambeeyay ay social media iyo baraha bulshada ay ka taagnayd warar badan oo la isweydiinayo sidee ismay waxa weeye Muuse Biixi uu ku ogolaaday dowladda federaalka Soomaaliya in dib loogu biiro iyadoo shacabkii iyo siyaasiyiintii iyo xisbiyadii mucaaradka iyo aqoonyahankii Soomaaliland aan lagala tashanin waxayna arintaasi imaatay kadib markii madaxweynaha dalka Uganda uu qoraal ku baahiyay bartiisa Facebook-ga isla markaana uu sheegay in Soomaaliland sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku soo noqonayso gacanta dowladda federaalka Soomaaliya oo dowladoodii federaalka ay dib ugu soo biirayaan taasi oo u muuqatay in madaxweynaha dalka Uganda uu waxa weeye uu dhameeyay xaaladii iyo kala fogaantii Soomaaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelle marka si degdeg ah ugu yeeray madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi shirkaasi horta sidaasuu ku bilowday haddaba labadii maalin ee ugu dambeysay shirkii waa socday ilaa haddana shirkii waa socdaaye maxaa laga gaaray oo heshiisa heshiisada laga gaaray waxaa ka mid ah in horta ay Soomaaliland ka soo dabacdo meeshii hore ay taagnayd Muuse Biixina loo ballanqaado wax walba oo uu rabo in dowladda federaalka ay u fulinayso oo waa la qanciyay bay ka dhigaalan tahay dowladda federaalkana waxaa loo ogolaaday in saldhig weyn oo ciidan oo militari laga siiyo dekedda berbera agagaarkeeda maraykankana meesha laga saaro oo maraykankan waxa weeye saldhigga weyn meesha laga siinayo meesha laga saaro dowladda federaalka saraakiisheeda iyo ciidankeedana halka ay keensato saraakiisha Djibouti iyo waxa weeye ciidamada Djibouti ee caawinaya Soomaaliyana qayb saldhigga ka mid ah iyagana la siiyo Maraykan iyo ajaanibtana meesha laga saaro dowladda federaalka marka diyaaradaheeda ciidamada saraakiisheeda madaxdeeda halkaasii ay ka soo degaan oo halka inta waxa weeye heshiiska laga dhameynayo qaybaha dhiman in halkaasii waxa weeye ka soo degaan heshiiska horta hadda la gaaray waa taas Muuse Biixina waa la qanciyay xil dowladda federaalka laga siin baa la yiri haddaad rabtid ra'iisul wasaaraha ku xigeen baa lagu siinayaa wasiir arrimaha dibadbadeed baa hadii la rabo lagu siinayaa xil allaale xilkaad ku qanacdo ayaa lagu siinayaa dowladda federaalka laga siinayaa waxaa dhanka kale iyadana heshiiska qayb ka ah in immigration-ka Soomaaliya
waxa weeye xafiis ay ka furtaan magaalada Hargeysa oo shacabka soo waxa weeye Soomaaliyeed ee Soomaaliland halka degan baasaboorka Soomaaliya loo fasaxo ay qaataan iyadana oo laanti immigration ka laga hirgeliyo waa qodobka labaad ee lagu heshiyay walaa wali heshiisku uu qabiyo qoraal iyo wali aan la dhameystirin laakiin hadda wada hadalada halkaas ah horta la isla maraya Muuse Biixina waa ogolaaday laakiin wuxuu yiri dib baan ula noqonaya oo mas'uuliyiinta kale iyo waxa weeye xubnaha kale ee xafiiskeeda iyo xukuumadeeda kamid ah yaan la tashi ka sameynayaa buu yiri laakiin heshiiska waa ogolaaday Muuse Biixi sodon iyo saddex sano marka kadib ee jamhuuriyadii ismagacowday shacabka Soomaaliland lumisay shacabka Soomaaliland waxa weeye horumarka u diiday shacabka Soomaaliland waxa weeye dhibaataysay shacabka Soomaaliland qoqobtay ee meesha qobqobka ku joojinaysay 33 sano horta halkaas uu dambeeyay maxaa sabab u ah marka Soomaaliland inay si degdeg ah ku ogolaato oo saxiixdo wixii dawladda federaalka Soomaaliya ay qabtay iyadoo aan ogsoonayn Soomaaliland inay marar badan sheegtay inaysan wada hadal diyaar u ahayn dawladda federaalka ay wada hadal la gelinin cidii ka imaatay inay xabsi geeyneyso calan ruuxi luwaarka in la xidhayaa la dilayo ee ruuxi Soomaaliya iyo koonfurta laga dhadhamiyo in wax weey xabsi juruq lagu siinayo oo xaalkoodu halka taagnaa maxaa keenay in degdeg Soomaaliland ay ku ogolaato qorshayaashii dawladda federaalka oo ay dib ula midowdo 33 sano kadib waxaa sabab u ahaa dagaalkii la saacanood baa sabab u ahaa adoo ama rumayso ama beenayso 33 sano wixii la dhoobdhoobahayay ee ictiraafka lagu raadinayay gobollada Sool Sanaag iyo Cayn buu ahaa Soomaaliland waa lix gobol saddex ragil haba dib ula laabtay oo waa saddexda SSC weeye awdan la abaabul baaba ka socdo iyadana qodobkeena dambaaban kaga hadlaynaa oo abaabul baa ka socda oo iyadana waxay dheheen anaga awdan state baa nahay oo la sacano horteed bayba ku dhawaaqeen oo madaxweyne leeyihiin walow systemkii weli Soomaaliland uu ka shaqeynayo laakiin abaabul baa socda waxa weeye yaa soo haray laba gobol baa soo haray labada gobol qaybta waxa weeye top dheer wuxuu raacayaa inta badan wuxuu raacayaa awdal buu raacayaa oo awdal buu ka tirsan yahay hal gobol iyo half baa soo haray way qiimeeyeen way daraaseeyeen waxay arkeen inaan gobolladan SSC-na dagaal kula soo noqon karin oo laga awood badan yahay oo harti aysan dagaal deegaanadaas waxa weeye lagaga adkaan karin oo aysan gacantooda dib u soo galeynin awdal la ay waxa weeye uu inuu gacanta ka baxo uu taagan yahay siyaasad darteed baa qasab lagu ogolaaday Muuse Biixi waxay noqotay laba mid dara mid dooruun laba bay mid noqotay inuu wadanka ka indhaqarsado wuxuu urursan karo urursado wadanka ka cararo iyo inuu dawladda federaalka intuu dhiibo oo xil siyaasadeed si uu waxa weeye kursiga siyaasadda ugu sii jiro xil siyaasadeed uu xagga ka raadsado labadaas ayaa ku qasabtay halkaasay marka horta jamhuuriyaddii barida weyneyd halkaabay horta Soomaaliya ay maraysaa xaaladeedu qasab iyo sandulle ku ogolaadeen qasab iyo sandulle ayay ku ogolaadeen in dawladda federaalka ay heshiis la galaan oo ay dib u soo noqdaan taasi horta waa taa gobolka awdal abaabul baa socda siyaasiyiintoodii wax garadkoodii fanaaniintoodii aqoonyahankoodii baryahan oo dhan social media ay haysteen waad arkayseen oo abaabul baa ka socday baraha bulshada jabhadii cawaalana way dhisan tahay oo taliyaasheedii waxay joogaan saylac iyo inta u dhaxaysa waxa weeye booram ay joogaan oo ay ku diyaarsan yihiin waxaan rabaa marka inaan mid idhaahdo abaabulka aad wadaan iyo waxa weeye isku duubnidii iyo midaynta shacabkiina taasaa horumarku ku jiraa tan way dhammaatay way dhammaatay midan idinka waxa weeye awal horeba furo u ahaa idinkana waa la idina dulmiyey idinkii SSC ba furo u ahaa tani way dhammaatay maamulkiina dhista oo sida ugu dhaqsiyaha badan waxa weeye ku dhawaaqa maamulka waxa weeye madaxweyne waaba leedihiin haddiina ku qanacsanayna madaxweyne kala dhisa golihiina fulinta dhisa waxa weeye 45 dhibaanaad dhisa sida SSC nidaamka ay dhiseen dhisa ku dhawaaqa sida ugu dhaqsiyaha badan haddii kaleeto Muuse Biixi heshiiskan markuu soo dhamaystirmo waxaad noqonaysaan maamul goboleed ka tirsan waxa weeye maamul goboleedka isa ka tirsan baad noqonaysaan Muuse Biixi halkaas ku socdaa intaysan dhicin ka horumara oo waxa weeye xoojiya maamulkiina abaabul sameeya oo ka cood waxa weeye in istaago qadiyadiina uu istaaga intaas ayaan iyagu ku dhaafahaya dhinaca kale 24-kii saac ee ugu dambeeyay duleedka og waxaa la sheegaya warbaahinta qaarkood ay sheegayaan in israsaasayn ay halkaasi ka dhacday
إذا ماذا جماهير إس إس سي وحا أي ديار كيهينو هيغن أغو جيران حدي أي دقال سوق على نمانكا إس إن إم إن أي أي نبا أي أكتا مريان إذا ما أدو تربضان أيا وحاوي اللون دياريي أو نقونا يا إذا ماذا أي نبا قلي لها إن تكسي بحا وليبا برعاقبا لها هل كاسا لغو دياري نمكي إس إن إمنا وحي عيدا لها يعني يدالي يري يفودلي يتكتوكري يجيني يجان أيا كان أوك بيسكو كيرين هل كاسي وحاوة إسكو شاندين إيا يوحاوة أبابل كعيدة مدى إيا إسكو قرشين إيا دالي يروك غاردين تا إيو سيدو قريقة لوري دالوغو برايا بلوينو إيجي دو ناويحي كاسو كردو لكن هل كاسي وحا كتاغن تيشن قناديد أيا كتاغن مرغوالي با وحاوة اللو ديار سيهي ويركا سو قادان سيدي لغو دفاع إله ديغان دي إسسي بيع دامة دي إسسي وتاغيهين وحانا إني أرهجين إن شاء الله تعالى إني قولي يقوم إني مكا قاري دونا وحانا لين هاي een hadii ay niman kaas israsaasayntii waxay soo turtuurayaan waa gaar ay weerar soo qaadaan ciidamadu ayna ma yeen kasookeynin insha Allahu ta'ala